dhageystayaasha iyo dhageystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaal ahow ku soo dhawaada oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska afrika iyada oo ma arkaysay macnihii fayraskana uu aada u tiro badan yahay si dadka in badan aynan isu arki karin laakiin yeelkadood alxamdulilah hadda waa joognaa warqadii uu qoray madaxweynaha soomaaliya qaramada midoobay ee uu ku dalbaday in xafiiska UN-ka ee ka furan magaalada muqdisho albaabada la isugu dhifto waa laga diiday beesha caalamka si toosa ayay uga diideen xasan sheekh maxamuud waxay ku yidhaahdeen meeshaan dhaqaalaa naga galay saaxiib aduu waxba kaama bixin dhaqaalena kaama gelin shalaa timaaday marka iska xirmiya seen u xiraynaa bay dhaheen waxaase wax shaqaynaya ma ahan sidaasi ayay ku dhaheen xasan sheekh maxamuud warqadii ma arkayse uu ku dalbaday in xafiiskaasi ku yaala magaalada muqdisho albaabada la isugu dhifto xasan hadda dib ayuu uga laabtay laakiin haddana wuxuu soo saaray ma arkaysa xujo kale wuxuu yidhi waxaan doonayaa in magaca xafiiska qaramada midoobe ee ku yaala magaalada muqdisho in la macnii in magaca la bedelaan rabaa sida hadda ciidamada admis ee jooga soomaaliya mar magaca waa loo bedelay oo waxaa loo bixiyay admis marka xasan wuxuu leeyahay magacan hadda unsom ayaa la yidhaahdaa xafiiska magaca ha la bedelo haddaba bedelka magacaasi haddii aan xafiiska soomaaliya ka guuraynin magaca ha la ii bedelo ujeeddada uu ka leeyahay danta waa maxay qodobkaasi inaan ogaano waa muhiim danta uu ka leeyahay waxaa weeye wuxuu rabaa inuu nafis ka dhigto xafiiska magaciisa inta la bedelayo xafiiska magaciisa inta la bedelayo bilahaasi ayuu nafis ka raadinayaa xasan sheekh maxamuud lacag ma haayo dhulkiina inta yara oo dhiman ayaa u dhiman lacagihii dhulka iyo wixii oo dhan waa lagu kala dhidhibsaday dowladdu way musallaftay by hof weeye xasan sheekh maxamuud dowladdiisa hadda marka sababta xafiiskan qaramada midoobay uu u doonayay in albaabada laysugu dhuftana maxay tahay wax kale ma ahayn waxa uu ka cararayay sidaan horaan idinkugu sheegnay doorashada 2026-ka in la yidhaahdo saaxiib teendhada iskeen meeshaan waa lagula leeyahay nidaamkan waa federalism iskeen taasuu ka cararayay wax ka daba yimaada ama ka daba hadla ama soomaalida kala qabta in ay joogaan ayuu diidanaa laakiin nimankii beesha caalamka ahaa markay gadaal isugu noqdeen waxaa u soo baxday in ma arkayse meeshaan aanay ka guurin xasan sheekh maxamuudna aanay war ka yeelin waxay yidhaahdeen soomaaliya oo wada jirta oo cageeda isku taagtay annagu haddaan hayno waa ka tegaynaa meeshaan laakiin soomaaliya oo cageeda isku taagta ma hayno maamul goboleedyada ma haysid xasan kulli way kala maqan yihiin marka iska taga maxaan ku tagnaa seen u tagnaa dalka maxidlaanu kaga tagnaa horta ma arkaysa xasan sheekh maxamuud iyo nimankii beesha caalamka sidaasi ayaa kala gaadhay xasanna sidaan kuma faraxsana siduu doonayo way noqon weyday waatan masaajidka shalaytoole uu soo istaagay uu yidhi doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn dalkanka ma dhacayso hortiisa la yidhi maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa xataa baarlamaanka macnihii doorasho qof iyo coda meel mariyey laakiin markii dambe meesha ay ku dhammaatay waanu garanaynaa waxay ku dhammaatay teendhadii afasiyoni ayay kusoo dhammaatay xasan sheekh maxamuud meeshii uu u oynaayey markii farmaajo uu joogay waxay ahayd teendhada afasiyoni in laysugu yimaado halkaasi farmaajo macnihii lagaga rito kursiga kadibna ma arkaysee la qabsado waana tan ay washamsi ku qaadeen maxamed cabdillaahi farmaajo oo diiday inuu laaluush dhiibo isagoo kari kara laaluush inuu dhiibo uu madaxweyne noqon karo laakiin waa uu diiday soomaalida muwaadinimadeeda iyo sida ay dalkeeda uga naxayso ayuu kala ogaanayay 110 cod ayuu helay soomaali nadiif ah 329-ka 110 marka laga jaro inta kale laaluush bay qaateen qodobkaasi waan isla fahmnay marka xasan sheekh maxamuud teendhada ma imaanaya mar haddii doorasho qof iyo cod amidaan ahayn
ma qabanayna u leeyahay teendhadii waa uu ku sanduleysan yahay hadii meedka cafiye aan la dhihin waa lagu sanduleyn doonaa xafiiskana sababta uu u rabay ka guura macnaheey baxar naga taga ergaygii qaramada midoona waan eriyay ujeeddadaas oo kala ahaa 15ka markaysay ilaa 14kan dhilaha bishan may ayuu maamul goboleedyada codsaday inay magaalada muqdisho shirka ugu dambeeyay janis loo siiyo laakiin shirkaasi inuu qabsoomaayo iyo inuu san qabsoomaynin aniga ma hubo balse laakiin haduu qabsoomana ninka la yiraahdo saciid abdullahi dani oo ah madaxweynaha puntland ma imaan doono sabuurada janis siiya dadka halka eray ku soo celcelinay fadlan macnihi ma imaan doono haddaba haddii xataa macnihi ay yimaadaan puntland oo ka maqan maxay bedeli kartaa macnihi shirkaasi muxuu bedeli karaa muxuu ma arkaysay samayn karaa waxba ma samayn karo waxba ma soo kordhin karo maxaa yeelay nidaamka xasan sheekh maxamuud uu ku yimaaday baa wuxuu ku dhisan yahay wadar ogol ayuu ku dhisan yahay in dadka oo dhan ay wax isla ogol yihiin nidaam macnihi heshiis lagu yahay ayuu ku yimaaday xasan teendhadii baa lagu soo doortay xildhibaano ay soo doorteen maamul goboleedyada oo golaha wadatashiga qaran ka tirsan ayaa xasan sheekh maxamuud codka siiyey oo macnihi doortay horta ninka xasan sheekh maxamuud la yiraahdo maarkaysa iyo beesha caalamka halkaasay kala joogaan isaguna xisaab wareer buu isku furay lacagna ma haayo lacagiina waa laga cunay waxaana maarkaysa uu qorshaystay sida niyadiisu iska yiri yacni doorasho qof iyo cod ah ugu been guur hadhowdii maarkaysa ilaa iyo doorasho qof iyo coda dalkan ay ka dhacdo doorasho ma dhici karto macnihii kursiga kama degaayo anaa dalka joogaaya ummadda u sheeg iyo beesha caalamka xujo ka dhigo qof iyo cod haddii qof iyo codda nafsadeedu ay noqotana maarkaysa 4 xaafadood oo adigu ciidamo beeshaada ay joogaan sanduuq ha la dhigo xasan sheekh maxamuud sidaasuu ku fakaray marka doorasho qof iyo cod haddaan u noqonno 2022kii xasan markuu yimaaday oo 15 May 15kii May teendhadii afisiyoni lagu doortay waxaa dhignaa bisha May hadda aan ku jirno in golo deegaan doorasho ay ka dhacdo qof iyo cod ah si gogol dhig ay ugu noqoto doorashada 2026-ka ee macnihii qof iyo cod adduunyada loo sheegay oo xasan horaan looga qoray oo farmaajona uu soo daandahaynayay ilan dowladnimadu waa qoraysu dhiib laakiin xasan sheekh maxamuud tii iyada ahayd kuma uusan guulaysanin tii iyada ahayd kuma aysan guulaysan walaalayaal hadda maanta bishee lagu jiraa taariikhdu ay tahay 11 haddaanan khaldanayn sow may laguma jiro bisha may waxaa lagu ballamay xasan shaqada uu qabanayo in golayaasha deegaanada doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo soomaaliya ma ka dhacday hadda idinkaan idin warsanaya sheega dee hadda aan idinla hadlaayo doorasho qof iyo cod ah golo deegaan gobolkay ka dhacday statekay ka dhacday ilaa hadda ma waxay ka dhacday galmudug ma waxay ka dhacday puntland ma waxay ka dhacday hirshabeelle ma waxay ka dhacday mayland banaadir xaggee ayay doorasho golo deegaan ka dhacday bishan hadda aan ku jirno ilaan ballanta adduunka loo sheegay international community-ga xasan markuu leeyahay iga guura wuu fashilmay ciidamadii garaamka laga cunay ciidamadiiyaa la laayay maarkaysa macnihi meel laga soo qaadaa la waayey xitaa qubuurihii reer aakiraadka ajaxi ay ku jiraan ayaa 2 mitir ay ku jireen looga daba tegey dadkii nool noolaa iskaba dhaaf marka xasan sheekh maxamuud qubuurihii ajax muu qofii cod uu ku qabtay marka bishaan doorashada uu sheegayay qabrigii ajax uu soo saaray miya marka inaan ogaano wey yacni doorasho qofii codaa laga sugaayey doorashada qofii codna ilaa hadda masaajidku la taagay iidda intaan la gaarin ayaa alaabta loo iibsaday iyo dharka doorashada qofii codka xasan sheekh maxamuud uu noo sheegay bisha may in ay ka dhacayso golayaasha deegaanka ma qubuurihii ajaxi ay ku aasnaayeen miya meesha miya macnihi yacni meesha ma ku qabtay inaan ogaano waa iyadana waa su-aal meesha taagan oo loo baahan yahay in laga jawaabo okay masaajidku taagan yahay oo macnihi beesha caalamku leeyahay doorasho qof iyo cod dalka way ka dhacaysaa ee 2026-ka hortiisaa la yiri ka farsamo badan dad ka farsamo badanaa yiri ka aqoon badan baa yiri hadda ma fahmaysaa aakhirkana wadar ogol ay ku dhammaatay marka nimanka xasan sheekh maxamuud xasan hadda daraad warqad uu qoray warqaddii uu qoray yaa ka noqon dhahaye
يعني هذا السيد مساجد وكله يقفي عضو حنا هين دل كان كمرد عيسو رجال لقى مقبو معني دورشة معني قفي عض أنا هين تين بذي رجال لقى مقبو واركو أو تاجن وهي هي ضرر ورقضة يسوع صارين وحيدين حفيز كقرب هذا مدو وين الباب هذا اللي يسوع نفتح ورقضة هذا لو كان نقضي هذا عن كل الله وحوله هي وأكل عطية مركي إن له الله شتي وحان ربا ولا ليال بيش عالمك وكله هي مجع حفيز كبدلة isaga oo raba magaca xafiiska bedelkiisa inuu nafis ka dhigto inta magacaasi la bedelayo sanad ama lix bilood meelahaas marka hadalkiisana waxay la mid tahay sida warqadan hadda uu beesha caalamka uu qoray oo haddana uu ka laabtay markii la yiri xoolahi naga galay nasi meesha anaga dadan nooga dhintay xoolaha naga galay dawladnimadana waa ku fashilantay farta naga saar baa la yiri saas mi aha tush ورغدي وكان نقضي مقع كلية بدلة هذا حسن شيخ محمود حسابته ماشى سي وجوكته يسقي إن منك اللي يرادو بيش عالمك وأكل تورنته هاي هذا أيو ورغدي بدلة معلنو مفتي بدنبا يس محمود بدلة واي حسن شيخ محمود وحوي إشافلته واي وركاد ضبطه يقدر يجري الصومالي ده حسن كان لغو شيغاي وانين فلوية سياسيا معنى كمدعو موريان نمدي إكران تهليل فارح يأمنو او كدلي فهد ياسين يفرماجة او دشي كاكس هيراي تاسو عالم كان اولتاقايا شالينا إساقا لها يعني انغو الرفرفن ماركا يسايينن آدين تين لذي فرماجة ودر اقل هدين لديدو دستور لمرنا ما يستيركرو يدو بنتلان اي مقانتاي يدو سيدا اي مقانتاي عكسنا ضد الصومالي دحلو شيغاي دارود ان ماشي اسكا سارنو دارود كانوا وا لو كلا دومناي احمد مدوبي سو دارود ما هين بونتلاند نينكا جوغا سو دارود ما هين فرماجو waxa riday waa niman daarood ah marka runta aanu hadalno markaas aan niman hawiya maanta waxay ku faanayaan farmaajo anaga ridney daarood ka anaga ridney ma ridin sanbaroolshay waxay ku sheekeynayaan waa been ma ridin احمد مدوبي iyo بونتلاند ayaa lambar ka riday marka runta u hadalno waa يا الله شربي يا إيربورك اللي جوسه دويناي يا الله دومناي يا دي أرضها فرماج مركو حليو 24/7 ماركة يسمعني ودو داي يعني إيربورك أنا لقي حلي يا نهاي جرجر عدة ويرتي وعيو سو دني ما هين ماركة يعني الصومالي ده وحاي سجى قسم سياسي بنتيسي دارود صار هنا ولا يقولي دارود كين جلبيس جلبي اللي جود جاي الله توقع يا ماركة حقيقة الله إنه على ده بيش عالم كي حسن شيخ محمود وإسرنا مايين مال فوق بي كلا جارين دقال كودواء وفقادي عانها وكعبو أيان أرك الدونا سيدة فقاد ياسين حاجة ظاهر وشاقينا لبضا كون إي لحي لباطنك لحي طبنك مي أيا إنو بلان وري فقاد ياسين مركاس أيا الأغان دونا أبو يري حفيز كان حسن شيخ محمود هدا قربا إنو قفلو هدو كو قوليستو مركاسي لبنا هايس يياب isagoo kan baruursan gabadhanada cidlada markaas ayuu waaga ku bari doonaa madaxweynaha Soomaaliya dadka siyaasada oo darasa oo dhirandhiriya oo akhriyana waxa weeye way ila fahamsayeen intaas ma kan daragtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka wixii kala gaaray iyo xiritaanka xafiiska qaramada midoobay ee ku yaala magaalada Muqdisho Soomaaliya ha iyo maya qodobkaasi waa ka daragtay